madaxweyne Trump iyo dhigiisa Faransiiska ayaa eedeyno xoogan oo ku aadan siyaasadda ganacsiga isweydaarsaday xilli uu shir madaxeedka G7 ama G7 uu ka socdo dalka Canada. Bartiisa Twitter-ka ayaa madaxweyne Trump waxa uu ku eedeeyay in Faransiiska iyo Canada ay Mareykanka ku soo rogaan cashuur xad dhaaf ah ayna abuurayaan isbaaro ganacsi. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa goorsi horeysay sheegay in Mr. Trump uu noqdo mid aan wax dan ah ka lahayn in uu go'doon noqdo. Lixda dal ee kale ee hoggaaminaya dalalka hodanka ah ayaa sheegay in ay si wada jir ah u sameynayaan suuq dhaqaale kaasi oo noqonaya awoodda dhabta ah ee caalamiga ah. Madaxweynaha Faransiiska oo arintaasi ka hadlayna waxa uu yiri: Je redirai pour ma part au président Trump ce qu'on vient d'expliquer l'un et l'autre, c'est que les mesures prises sont contre-productives, y compris pour son économie. Je redirai aussi une question qui est pour moi une question de principe. Waxaan ugu celcelinaynaa madaxweyne Trump in talaabooyinka uu qaaday ay yihiin kuwa ku lid ah dhaqaalaha dalkiisa. Annaga ahaan arintaasi waxay noola muuqataa in aan mabaadi'da la xiriirta, kamana suurta gelayno in aan xulafada ka dhex abuurno dagaal ganacsi. Dhammaanteen waxaan ku lug leenahay sida Suuriya, Ciraaq iyo meelo kale oo dunida ka mid ah. Waxaan nahay xulafo isweydaarsanaya xoga muhiim ah. Ciidamadeenu waxay si wada jir ah u ilaalinayaan xorriyadda iyo mabaadi'deena. Marka laga eego xaaladda uu caalamku maanta ku jiro, ma geli karno dagaal ganacsi. Madaxweyne Macron oo arrintaasi raaciyay in kooxdan lixda dowladood ka koobani ay ka maarmi karto dalka Mareykanka. Waxaan isku dayeynaa in madaxweynaha Mareykanka ku qancino in uu caadi ku soo celiyo arrimaha ganacsiga, sababtoo ah waxaan u baahannahay inaan xalino xiisadan. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Mareykanka uusan doonaynin in uu go'doon ahaado, balse anagu dooni mayno sidaas. Balse haddii uu arrinkaasi sida ahaado, dowladaha lixda ahi waxa ay leeyihiin mabaadi' suu dhaqaale oo taariikh xoogan ku leh waxaas oo dhan oo ah xogta dhabta ah ee heerka caalamiga ah ee maanta. Cabdiqaadir Habane, Star TV, Hargeysa.